wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in ay muhiim tahay ka faa'iidaysiga biyaha ka yimaada webiga iyo kuwa kale uu roobka u keeno. Cabdinadiif Maxamuud Xaaji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta, ayaa sheegay in wadamada kale ee caalamka ay ka faa'iidaystaan biyaha, waxaana uu tilmaamay inay Hirshabeelle ahaan muhiim ay u tahay haddii la awoodo in biyaha loo sameeyo geedkaasi. Uu sheegay inay faa'iido tahay biyuhuna aanan si sax ugu faa'iidaysan adduunka kale, biyaha noocyadiisa kala duwan wuu ka faa'iidaystaa. Annaga hadda inta badan hadda waxyaabaha xitaa kaydinta biyaha oo kale haddii aan helno wax badan ay noo gashaa. Biyahan mar walba hadday soo fatahaano oo meelaha ay tagaan xitaa lagu sii kaydin karo, biyaha roobka oo kale la kaydin karo, waxyaabo badan ay noo galaan. Hirshabeelle ayaa ka mid ah maamul goboleedyada qaar uu maro webiga Shabeelle, waxaana marar qaar uu sameeyaa fatahaad oo marar qaarkood ay ka dhashaan xaalad bini'aadinimo. Faadima Maxamed, warbaahinta City, Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.